yahay sheekh huwa mahadsan yahay hadidaad badan iyo ciqaab badanna way nala maraysaa ebeldigniinta aynu qaadanno waxaanu idin ku darayaa shalay waxaa la aasay nin weyn allah unaxariistay obsi baa la aasay qof wanaagsan buu ahaa qof wanaagsan oo alla yaqaana oo qaran yaqaan wa wadde hadalka iga daaya obsi bay qaar garan waaye waa yahay halgandheerna wuu soo galay waraadalka iga daayay maquula nin afkaaban oo xishood badan oo dadka jecel buu ahaa ilaahay ka jisaay siiyo ilaahay qabriga hau nuuro hau waasiciyo innagana qacaayladii siiya innagana sabir iyo imaan nin qaran buu ahaa ilaahay hainaga siiyo faatax waxaan filayaa maanta waxaynu gelaynay kii degmooyinka iyo gobollada xeerkii degmooyinka iyo gobollada doodiisaynu gelaynay hal la oran